magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta cuntada adduunka oo sanadkiiba hal mar la xuso. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland, Mudane Muuse Bihi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adaha gacansaarka dowlad leh wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, shaqaalaha wasaaradda beeraha, beeraley ka kala socotay gobollada dalka oo iyagu wax soo saarkii beerahooda ku soo bandhigayay munaasabadan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Heesta calanka qaranka kadib waxaa munaasabadda hadalla kooban ka soo jeediyey Xasan Cali Yare oo ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer. Halka dalagyadii la beeray way soo go'een, way soo baxeen, si sharaf leh bay u soo baxeen. Waataa maanta waanu sidnaa, sinsintii baanu sidnaa, hadhuudhkii baanu sidnaa, waxaanu sidnaa gidirtii, nooc walba waa la sidaa. Marka waxa weeye intaas aynu kala sii dhowaanaa ayaa wanaagsan oo hamad geliyo dadka aantii aanaynu ka daalin, aanaynu ka daalin. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaasha xukuumadda Soomaaliland dhinaca isku filnaanshiyaha biyaha. Waa markii ugu horreysay budgetka madaxweynaha almost 1 million, 1 million iyo 200 oo kun oo budgetkii madaxweynaha ah uu ii dhiibay oo aan biyaha geliyey. Goobo horena waan ka yidhi wax awoodeenna biyuhu waa run, dadku way arkaan, annana waanu aragnaa, waanu qiraynaa biyo fara badan oo xaddhaafa oo dalkani u baahnaa inay badda gelayaan. Laakiin waxba iska hakran mayno qaran ahaan iyo xukuumad ahaan, wixii aanan awoodinna ma odhan karno, waxaasaanu sidaa u qabanaynaa. Laakiin xukuumaddu qorshay ka leedahay, miisaaniyadda ayaa laga qiimeeyaa sida xukuumaddaasi u danaynayso, waa aniga idiin sheegay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadi oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay shaqada bilaabi doonto warshadda daqiiqda oo ka dhisan gobolka Saaxil iyo sidii looga maarmi lahaa cuntada dalka dibaddiisa ka timaada. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa warshaddii daqiiqda ayaa berbera ka dhammaystirmaysa, 95% waa diyaar. Warshaddaasu waxay ku shaqaynaysaa waa qamadigaa dibadda laga keenaya, laakiin waxaynu hubnaa daqiiqda warshadda ka soo baxaysa inay tahay daqiiq rasmiya oo aynaan ka shakisanayn. Waxay nala gudboon markaa inaynu warshadda qamadigeeda inagu beerno oo inta ay dabadu socoto inaynu inagu aynu xagga ka beerno si aynu dabadda u soo saarno qamadigii ay u baahneyd warshaddaasu. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay maalinta cunnada adduunka iyo sababihii keenay in maalintan la sameeyo, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay u banbaxday sidii shacbiga Soomaaliland ay ugu gubaamin lahayd wax soo saarka dalka. Maalintani waxaa la aasaasay 1944-kii, waxaa lagu aasaasay waddanka Kanada. Waxaynu hadda ka joognaa 47 qarni ayaynu ka joognaa. Maalinta la aasaaseeyey maalinta cunnada adduunka, runtii tirada dadka adduunyada maalinta waxaa madaxweyne lagu qiyaaseeyey 2.5 bilyan baa lagu qiyaaseeyey. Maantana adduunyada tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa 8 bilyan baa lagu qiyaasaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa cadiga dadku say u kordheen, taasoo ay ku lammaan tahay runtii isbeddelka cimilada oo iyaduna dhibaato weyn dalka ku haya. Taan maanta la aasaasay waxaa laga gaashaamanayay sidii adduunyada looga quudin lahaa oo isku filnaansho looga gaari lahaa dhinaca wax soo saarka. Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waxay dhiirantay oo ay kow la noqotay xukuumaddii aad u hogaaminaysay, oo runtii aan ka helnay dhiirigelin badan wasaaradda horumarinta beeruhu. Halkan maanta waxaa ku sugan dhammaan gobolladii dalka, gobol walbana wuxuu tusaale u soo bandhigayaa wax soo saarkiisii dalka, taasoo runtii gobol walba aad mari doonto markaad khudbadaada kelmadaada tiraahdo aad mari doonto. Mudane madaxweyne, si aan kala wada dheegsanahay, waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku tallaabsatay in miisaaniyadda dalka lagu daro wax soo saarka, taasoo aynu ugu jirto 3 mashruuc oo tijaabo ah oo ugu horreeyo gobolka Gabeley,
أو جالا يا بيرو حاحيا يا داد مرير أو يدونا محوحة صدحلا قبل بير يا حاحي يا وجالة صدحلا مشروع وزياد وقعد كويسة يدو روتي تاسا ايقرب سعوتو دي قرين تايسين ايسو شغالوين دمان بيرلي دالكا جمهورية سومالا مدحوينها سومالي لان مدانة موسى بيح عبدو يساقونا مناسبة دكاها اللي ايا شيغين حكومة دا سومالي لان اي دانين ايسو ان اسكو فلناشية وقران كوكاقارو وحسو سارك الدالكا هذا يادوان فرحسان اتكالا سوى الله يفعله وحاكلون هذا يادوان قليل يوبو هذين هي بيرلي دا بيراك الشقيسة وباقي يموري يهي اهل وحسو سارك وحتركو دي يقودار كودي كبير دي دمان قبلو دا اوردان oo kor u qaaday wax soo saarkii beeraha in badan in ku hawlan tahay aad iyo aad baan ugu hadlayno bogaadinayna inaan talada wada qaadanay oo inuu hawsha wada galay oo ay u diyaar garowday inaynu cuntadeena inagu soo saaro oo aynu yareyno ku tiirsanaanta dalka sheeyaha qoladana waa bogaadinaya beerleyda tir garimaayo hadal badan oo ku saabsan dawladda iyo beeraha iyo wax qabashadooda waxaa la yiraahdaa Soomaalidu ee faras dhisiyeyshana amar mare waa wal loo qabo dawladda xilka hawsha ay qabato waa wax xisaab marka amaan iyo faa uma aha wariiba inta qabatay dawladdu inta qabyada u taala ka badan madaxweena biixi oo ay garba socdaan mas'uuliyiin ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxay soo kormeereen wax soo saarkii kala duwanaa ee beerleyda Soomaaliland ee ka kala socday gobolada dalku ay ku soo bandhigeen munaasabadan lagu xusayay xuska maalinta cunnada adduunka ee ka dhacday hoteelka Grand Hadi ee magaalada Hargeysa Zakariya Sudeysi telefishanka sahan Hargeysa